dowladda Jabuuti ayaa tababar gaar ah iyo munaasabad sagootin ah u sameysay 817 askari oo ka tirsan ciidamadeeda si ay uga qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa qayb ka noqon doona howlgalka ATMIS waxa ayna bedeli doonaan ciidamo kale oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya 2 sano ee la soo dhaafay. Wasiirka Gaashaandhigga Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha ciidanka xogta dalkaasi General Sakiri Sheikh Ibrahim oo ka qayb galay munaasabada sagootinta ciidanka ayaa kula dardaarmay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada sugidda amniga iyo nabadeynta dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in hoos loo dhigay xasilooni darrada ka jirta Soomaaliya haddana loo baahan yahay in la siin joogteeyo howlaha lagu sugayo amniga iyo nabadda guud ee Soomaaliya si xasilooni waarta loogu helo dhammaan deegaanada iyo gobollada dalka Soomaaliya. Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti uga gashay xawdo waxaan ku abaar gudnay inaan dhiigeena u shubno anaku inaan dhiigeena u shubno oon u daadino iyagu hadal iyo hadal iyo adduunyeena geliyeen si aan u xirono laakiin anagu waxaan u bedelay inaan dhiig u shubno xaggaan ku dhimano iyagaa waxaa la wixii gurmad looga baaqay saasaan u galeena. Dowladda Jabuuti ayaa ahayd dowladdii saddexaad ee ku soo biirta howlgalka midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Bishii December 2011 waxa ayna soo dirtay askar gaaraysa 906 kuwaas oo qayb weyn ka qaatay soo celinta nabadda Soomaaliya gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ciidamada Jabuuti ayaa saldhigyo ku leh magaalooyinka Baladweyne, Buule Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxayna ka garab dagaalamaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya si gobolka looga saaro kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirtay dowladda Soomaaliya sanadihii la soo dhaafay.